taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyad ayaa kulan isxogureysi ah waxa uu la qaatay taliyaha ciidamada midowga Afrika AMISOM. General Duwa Yusuf Raage ayaa xafiiskiisa kulan kula qaatay taliyaha ciidamada AMISOM iyo saraakiil la socotay. Kulankan ayaa ujeedkiisu ahaa isxogureysi la xiriira ka hortagga dhagarta maleeshiyaadka Al-Shabaab, iyadoo ciidanka AMISOM ay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyad ay gacan ka siiyaan la dagaalanka argagixisada Al-Shabaab. Intaa kadib, taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyad General Duwa Yusuf Raage iyo saraakiisha ciidamada AMISOM ayaa kormeeray dhismayaal casri ah oo laga hirgeliyay taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyad. Dhanka kale, taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyad General Duwa ayaa tababar muddo 15 u soconayay saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga dalka iyo shaqaale ka howlgala wasaaradda gaashaandhigga u soo xiray. Taliyaha ayaa waxa uu kula dardaarmay saraakiisha iyo shaqaalaha dhammaystay tababarkani in ay uga faa'iideeyaan bulshada Soomaaliyeed. Waxaan rajaynayaa insha Allah tacaala adiga ku camfaraysiin oqoontii aad qaadateen iyo waqtigii dheeray aad soo bixiseen inaad noqon doontaan dadka u gudbi doona aragtida iyo fikirka iyo tababarka ay xambaarsan yihiin u gudbi doona dhammaan ciidanka qaybihiisa kala duwan, kaafina doontaan baahiyihii ka jiray ee ciidanka ee ku saabsanay arrimahan xuquuq insaanka iyo qawaaniinta dagaalka ee ku saabsanay. Waxaan isleeyahaana dabcan wax badan ayay ka bedeli doontaa ama ay ka qaban doontaa maxaa hawlahan ayaga ah sidaa u socotaan baan waxaan hadal dagaal ku jira. Waxaan ku jirnaa marxalada kala duwan sidaas awgeed. Waxaan isleeyahay wax badan oo ciidamadeenna ka mid waxay u baahan yihiin aqoonta aad maanta qaadateen iyo midda aadad ilaahay ogolaado aad muxuu ay ku sheegay muddada dheeray baad soo wadeen. Waxaan rajaynaa ilaahay idinkiis maanta wixii ka dambeeya in aanay dhicin in meel kale aad u aadno, cid kale ay bixiso, adinkana aad la wareegtaan wixii maanta ka dambeeya mas-uuliyaddaas ila ah qaadataan gaarsiisaanna saaxiibadiina kale dhammaantood. Aad iyo aad umahadsan tihiin. Dabcan tababarkeennii maanta uu noo xiran yahay. Taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa muddooyinka ugu dambeeyay waday qorshayaal lagu horumarinayo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Maxamed Cali Sibriye, warbaahinta ciidamada Muqdisho.